kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan caweys wanaagsan dalka Jabuuti ayaanu ku sugannahay cimiladu waa meel dhaxaad barnaamijkeenna caa waxaan ku eegi doonaa qodobo kala duwan oo xasaasiya si bulshada reer Jabuutiaan ula wadaagno probagandada iyo wararka aan sad iyo raad toona aan lahayn ee kooxihii iyo kulugooyo ee cayaanku ay baraha bulshada la dhexkan badhuuraan barnaamijkeenna qodobada aan ku eegi doonaa waxaa ka mid ah waxyaabaha loo hadalhayn badan ee dhinaca baraha bulshada ninka dhallinyarada ee fu-aad lagu magacaabo sidoo kalena waxaan ku eegi doonaa kooxaha lugooyo door intee leg ayay ka qaataan probagandada sal iyo raad toona aan lahayn qodobadeenna ayaan ku eegi doonaa marba kama marno ninkii furuqdhoonka lahaa waa fahmiye barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa waayo dabcan barnaamijkeennu waa inuu noqdaa mid ku socda sidii loogu talagalay taasina qayb waxay ka tahay mid iyada aanu ku eegi doonaa xaaladba halka ay maraysa iyo codad kala duwan annagoo dib u jalleeci doonaa sida ay wararku isku burinayaan hadalladu sida isku burinayaan iyo bulshada reer Jabuuti sida loo mara habaabinaya dhinaca kalena dhammaan waxaan uga hadli doonaa hadalhaynta Jabuuti loo hadalhayn badan yahay dhinaca korontada siday doontaba ahaato barnaamijkeena ayaan ku iftiinin doonaa xaqiiqda siday tahay been walba runtii adaa ka daba iman doontaa bal Jabuuti heesteedii marnaba ma ilaawayo qof kastoo reer Jabuutiaa ku diirsan doona dareenku wuxuu noqon doonaa dareenkiin iyo dareenkeega taasina qayb waxay ka noqon doontaa inaan mar walba dhinac uga soo wada jeegsanno wararka probagandada ee beenta ah ee kooxaha taagta daran ee doonaya inay qaranka iyo shacabka reer Jabuuti u horseedaan wax dad walaalaheenaba hore ugu wiiqmeen nacamlayaasha iyo kuwa itaalka daran ee shisheeya kaalkaalka marnaba khatar ma gelin karaan qarannimada tubta toosan ku socota barnaamijka jawaab toosa ayaad kaga kulmi doontaan dhinacyo kala duwan aan ku eegi doonaa bal Jabuuti maxay tiri heestay waa tahay jamhuuriyaddayda bilan dalkayga Jabuutiaay waa abwaan iyo fanaan iska daba qaatay waa dareen xamaasad leh waa geey nabad lagu yaqaano ku caana maalay barwaaqo iyo bashbash horeyna waxba uga qaadi waayay shisheeye iyo kooxaha soo gaashaan buuraysta oo horey ugu hungoobay inay qarannimada kala diraan tan iyo markii xorriyadda aan qaadanay way suurtagali weyday taasina waxa cududa u yeeshay qaran isku duuban iyo bulshadooda oo qayb ka noqday ilaaliska dalkooga iyo midnimadooda si kastaba ahaatee barnaamijkeena dabcan waxaanu ku eegi doonaa siday doontaba ahaatee laakiin caawalka waxaan ku xaqiijin doonaa faham inuu door muhiima ku lahaa xilista fu-aad barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa horena fu-aad waxa uu yidhi wuxuu yahay afhayeenkayda waa arrinta la isweydiinayo maantana waxaa la leeyahy reer Jabuuti fu-aad faamina muxuu yahay dad badan oo reer Jabuuti ka jawaabi doona dhinaca codka ninka furuqdhoon kale waa fahmi weeye doqon baa layidhi kolay naasuu leeyahay dhinacna uma ciirsada cabtiisuna waa sarmagoyso siday doontaba aan noqotaa barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa muxuu kale yahay bulshada waa la yaab muxuu yidhi ma aabbaa loo ooyi buu yidhi mise hooyaa loo ooyi farsamayaqaanka codka hay daaro imise hooyadood ooyi doontaa imise caruurtoodu aabbahay baan doonaynaa ay odhan doonaan waa tahay muxuu yidhi imise hooyo loo ooyi doonaa imise aabbuu caruurta dooni doonaan daahir yaa shamis adii yaa kuu ooyay aabbahaba kuu ooyay bal codkii aabbaha dib aan kuugu milaqsado waxaan ahay maxamed cumar axmed fahmi aabihii markaa waxaan ka codsanayaa fahmi guriga aan ku fadhiya aan ku gaajoonaya waa tahay markuu iga odhanaya haddaa muwaadi reer Jabuuti yahay aabbahaabaad u ooyi dooma aabbahaabaad u ooyi marna hooyadaabaad u ooyi maxaad uga kicilaaday naftaadu aabbahaa u ooyayaa buru waalidayn baa layidhi aabbaha u samafal wax waliba ood leedahayna aabbaha ayaa le baa layidhi horaad u tiri aabbahay mas-uul igama ah warbal farsamayaqaankan ka codsado aabbahay mas-uul igama ah daahir yaa shamis ma aanu iga odhan karaa oo muwaadin reer Jabuuti ah ooyinta iska daayo dhinac u dhaqaaq adiga laftarkaagu aabbahaa ku ooyayaa ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa leega ama kaaba wax ii sheegi kara mise kaaba umadda reer Jabuuti wax u sheegi kara
أبام حكا وحبك مسؤول كما بالعود كسي ليه دقيسته أو وحا الله هاي والد كي مسؤول إيقباع هالكا إيقو توجي فؤاد حد ديان أصول نقضو نكرنا ليرادا كتر سنة عيدانك وحا نسوي الدين يا وحا ليري والبا ألوف لي لبا حد قوت بوسيتها ولو أسوي الدين يا لبا حد قوت سيدي وقوقات عيدانك مركات قاليسة شرعبات شهرة ملتريقة وكما نوع إنو نقضة سياسي هادو إنو نقضة داني وإنو ديريس كردقو كديمنا وحو كوهاد لكرا وكوهاد لموادل أو نقضة سداي الدان تباو هاي فؤاد فيديو قو صادو بي وحو ليه كوي إخايمي وغوه الرأيو إنا برخد علي عودن برخد علي عودن إيسي دا عود كيسا فرسميقين كاكو عطادين وحمد الله يجعل هاي إنا المعركتان يحتى وانقرتي رجع خايمة وهر يبرخ علي عذل رجع خايمة واقوي أيها درمانك أتومي شري أيها والأولين شري كوا حكا فهمي وقدرتي إنه يه أفين كيسة بالمركو فهمي دارني عد كيسة اللي دقيسته سعد الله قبل أب وحن إدي الشجيع إن فهمي محمد عمر وياه بورت بارول كيجا وحوض بإيدي سوت بنايو. وعطاي أرنت هذا بدل الرجب وتبي على جليسي. لكن أيه فؤاد وجبود الداقده أو ما تهلك هذا جاي. والله بنن. وصدحنن. أو يكو دنجارة كله. أنا عذ عذن قرني. نكلجو مع عابر رشيد. و أبو بشر كوما قاعدير و هانتشير سرقال كتر سن عيدا مدى ميلتاريقا قبيل كيسو نيهاي سمران إيا فهمي أدوى التقاطان و قبيل كيسو نيهاي سمران لبداعنين أيام ما الصلاة أردك تنكا فؤاد كديم لقليسي حينداب عن لقاي فلاي أفكيس أيو فؤاد كقيرا يا رقية خايمة و بورتبارول كيو عينتي مركي العقد أو فهمي كالها أدوان حوالده كدمنا وحا والله كل ما حرقه رجبو تأغلقين كشقيسية فؤاد وعسكري عسكري سياسة ما قالي كرو انو دقو دريسك كدمنا سياسي اونو لكن فؤاد اسكاك عيها سوك لتوابي ايبا مروحونا ليهي بلشاد رجبو تأيان درتوض او بحاي مرنا وحاونا ليهي لباتا عني شخصياني سوك قاعد عيها كانت عرنتاس بل الان دقا يستعود كهورتا او ليهي لبعض هذا الشخص يعني جاي سوق قاعد. بدن إبتها بدن أو معركة يعني أنا قلت قلنا كهيجا أو أنا قال ليجو دم بيسي وقف كله ليجو بدري ما جيسي لكا ليجو بدرينا ما جعلينا شيء ما جيسة. يعني صوت وحوى إلهي وحبيا يعني وقص مري وانسكا معركة يعني شخص يعني. هذا واحد عادي ما عرفتني سدي يدو عتاي إن ما عرفتني ديار دي ولا يجيو شيء مركز ديار ده حلو وذا أم بكم وذا بقى أم بكم بيوت واتاي هراء إنه شغنا برامج هذا دي هراء إنه صن ديارات شقة كل هين كحيل لجوي واحد بومبوني شرنا إنه ديارات قاطع وضدك ولا بحاي كل واعبت هذا ما هو عدده هو بينته ده بس كذا سوق قاعد أيو كور رمية لكن دي عكلا هذا واحد وشغنا يا نم برشلة كذا مقاضة أوبحي بالعد كيس أي سيدا ظاهر يا شمس واسوك الجواب يا يعني. برشو إسكو هذا وحن رقي لباتيسن أو تقدرن أو عرفنا هيسن أو تعلينا هيسن أو العق هيسن أو وحفا هيسن أو إسكو نول ما رتاني سدر له إسكو نول وحن إلى وات هاي على إلهي وحن تس واسوك الجواب يا يعني. أوكي مرودي سمحي تري كو الشعل صعب كأتومي كو هيلادي درمانكا اوتوماي كو شيغي سرغالكا كو شيغي كاماندها حقيبي مراي اي سي داودكيغا انكي سالي توله كو شيغي
waa tahay filinkii way ka baxeen waa run kulay dana gaaray ka lahaayeen way ka baxeen maanta ayay taagan tahay muqaalba baraha bulshada lagu soo baahiyey lugooya godadkii bay ka soo dareertay waa cayaankii sarta kabaha ay goynayeen hadday soo baxeen kulay berina ma waxaad noolan doontaa xaggee bay mareen kulay reer jabuuto innika ayaa qiyaastaas kale laakiin marba marwadaasanoo ku dheeraaneen waxay tiri bekaaduus buu ka lugeeyey laba saacadood baa loo socdaa eraboorka daahir yaa shamis reer jabuuti su-aasha ay ninkaale bekaaduus eraboorka ma laba saacaa loo socda warbaahinta b b c-da waraysi ay siisay codkaygan dib inii dhegaysiinaya waa laysku kala jawaabayaa meesha maalin jimcaa buu naga shaqo tegay cadaalad darradii weligiiba lagu hayay xerada dhexdeeda ayuu ninkii waxaan kuuri uu ku uri dhulka waa confirmo gaadhiyaan ma jiraan buu ku uri sheefow maadaamoon maanta soo baxayoon soo shaqo tegay uu ku uri wiibow gaadhi ii soo diroon caawa gaadhahay wiib wuxuu ku yidhi gaadhi ma haya soo lugee waa maalin jimcaa 7 bayaa bishu soo lugee buu wihiib ku yidhi fu-aad yuusuf caallugtu ka qaaday bekaaduus wuxuu ku tegay eriborki markaa bekaaduus waa xaafad ka mid a xaafadaha jabuuti waa xaafad ka mida kana durugsan aan magaalada madaxda ka durugsan waxaa loo socdaa 2 saacadood baa loo socdaa marka baska la fuushan yahay daahir yaa shamis 2 saacadood baa loo socdaa bekaaduus ilaa garoonka diyuuradaha ee jabuuti codkaygii ma ah codkii xaaskayga ma ah codkii cid kale ma ah waa codkii marwadii fu-aad waa beentii oo aan sad iyo raad toona aan lahayn godadkii way ka soo baxeen cayayaankii laakiin fu-aad markii la xiray waxay godadkiibay ku laameen hadda ayay dib u soo baxeen calaamadahaas waxay inla tusayaan danaha gaarkii laga leeyahy muuqaalkaa fu-aad laga duubay bal yaa ka wada sheekaystay codkaani dhegaysiinaya anaa dadu dhiibay waa nagu talagalay halka uu ku jiro sabiil duus waa halkii uu dad badanna soo geliyey uu ku dilayna ninka ciidanka canfareedna uu ku dhintay may fahamtay waa tahay muuqaalka fu-aad laga soo duubay dana intee leeg ayaa ku jira laakiin miyay ka habooneyn siday horey ooridiisu ay u caddaysay xaggee baad marteen muuqaal lacag lagu bixiyo oo laleeyahy fu-aad baalaa laga soo duba waa dan gaaroo laleeyahy laakiin ciyaalkiisii ayaa u soo diray $1 oo quraata marwadiisi waa tii cabaadaysay waa tii leeg xaggee baad ka baxdeen sidaan codkeega inii dhegaysiiyey miyay halkaasi ka muuqan dana gaar oo laga leeyahy iyadoo baraha bulshada lagu soo qaybiyey muuqaallo kala duwan fu-aad oo iska wanaagsan oo muuqaalkiisa kolley waan soo dhigi doonaa anuu barnaamij ka soo sameeyey waxaa halkaa iiga muuqata labada muuqaalay hore fu-aad uu gudbiyey iskagoo weliba heesaya muuqaalkiisuna fiican yahay waxa ay kooxihii lugooya isla markiiba amar ku soo bixiyeen muuqaalkana ma cajabin muuqaal kale oo suuliga ama musqusha aad joogto ay kaa muuqata tiifnoo soo duub si baraha bulshada aan ugu qaybino waa kooxihii lugooya amaraday bixinayeen fu-aadna waxa uu ku dhaqaaqay in musqul ka mid a joolka weyn ee gabood uu isaga soo duubo danta laga leeyahayna ay tahay dan bulshada jabuuti in lagu kala qaybiyo la rabo laakiin qofkii aqliga saaxiib leh wuu fahmayaa waayo kooxaha lugooya horey bay afkooga uga qorteen qoyska fu-aad uu ka soo jeedo inay sacabkii iyo halyeeyadii ay ku sheegeen dib aan loo arag balse laakiin hadda godadkii ay ka soo baxeen baroortu maxay noqon doontaa maanta marka laga gudbo horey baa loo idhi mar walba oo dhaqdhaqaaq uu jiro ama been i brobagande baraha bulshada lagu qaybiyo xataa waxaa la arkaa kuwa culummada ah oo soo baxa balse kolka arrintaasi dhammaata dib looma arko laakiin hadday siyaasaddu run kaa tahay hadday mucaaradnimadu run kaa tahay fikirkaagu hadduu run yahay muxuu joogto u noqon waayey muxuu qayb uga noqon waayey inaad maalin kasti bulshada la hadasho maxaa keenay marka dhacdo ka mid a inay soo marta maalin maalmaha ka mid a aad godadka uga soo baxdaa sida jiirka miyaysan ahayn dana gaara ood leedahay oo aad doonaysa bulshada inaad ku kala qaybisa taasna waxaa muuqata mar walba arrinta aad ku jabaysaan
سياسدينا مدليس كاردكتي مي ساهين مد ايبر لكيسا وارنتاس كاركيو الوركين اي قلبيين عاتين شيشي قرقار لكن فؤاد والندا ليرو ريتشابوتيا قران كيسا هوستشوغا دولاد دي سرق عانتا اوغوشيرا وايو وحي اوغلا اي وحي اوغودينا شرعاتا يا شرعي دالك ويا لا أم بحسابنا لكن ما شاسي بين فر بدن يا بوس بوليس بدن بكم مقطع وايو وحال البال مركات شيء جيسو وح بدن أي كاسي سيبتا أرمى سوى قيب كين وكوحي اللجوية هراء اللجوية لكن نصيب درد وين ما شت الله فؤاد أي وجبود الجبيجا أي سهل كحين داب كقول لجاي فؤاد سلام الله شجعي وسرجال كم إذا ماذا إرك أي لين أفكي سايو كقري إن دياردي يا شقدي لقى توجيه وحاول شجع سدوك لفؤاد إن بنجي لعقته قعدتها إلى كقاضنا سهل إيري فؤاد لكن وحن أجن هاي إن بنجي لعق أماها أو كقاطي خرب برمشدي عن وسود دينشري قابنا كاعد إن ما لف ربنا أو صوح أو كقاطي لبتون كجيم مادن يدعو ذرنا لقى ليه هاي أرمها الله هستو ومواد الرتبوتية لكن فؤاد أيها هالكاس لقي فؤاد فؤاد waxa halkaas dhigay waa nima kaaynay soo sheegay waa labada nin ee isku reerka kana soo jeeda qoomiyadda samaro iyo ninka ka soo jeeda qoomiyadda anfareed balse arintaas waxa ay tahay magaalada Addis Ababa ayaa uu ku sugnaa markii uu joogay fuad magaalada laga soo qaaday Ethiopia maxaa ninka loo soo qaadi waayay waxay ku tusaysaa dhamaantood baa inay qayb ka yihiin sidii fuad loo soo qaban lahaa waa taas in tusaysa fuad qofkii meesha dhigay waa la og yahay taasna way muuqataa dariiq bay saarantahay laakiin fuad waxa uu ku dhawaaqay inuu afayeen u yahay ninka maanta birta saaray waa fahmi furuqdoon oo hadda baraha bulshada iska dhigaya inuu fuad daafacayo codkarkii iyo hadalkii badnaa lagu yaqaanay waa ka gaaban yahay waxa uu hoos ugu hadlayaa inuu hadda iska dhigo inuu ninka maxamed jaamac la yiraahay ee joolka ku shaqale nin dhaleecaynaya ayaa iska dhigaya laakiin waa la og yahay sameynta uu ku leeyahay fuadna afkiisa ayuu ka qiray kuwii khaaymay bal igu celi codka farsamo yaqaanka kuwii khaaymay ee ugu horeeyay in Cali codin codka igu celi reejab uu waxaan doonayaa inaan baran jeelahay inaan ma aragtay inta وارون واد سامح ذي دم بيجاي كهجلان أياد أقتهاي لكن درمان كمرك عيكو تمان هذا هو عسكرية أو شرعي قاعد هذا ميلتري كمرك قاعد قشين لكن تليه لا بحد دقلا عيال هاد شرعي واد أقت دبت عندك درادة دا يا نبصد هذا كسوق جادي أي حتى أريد هذا عدسي لا بشر يد ولا بحد لو كل الدوان قاضي صار وحي أريد هذا برشاد الرجل بتوشك إنه يسون وحبك أوجين دين عادو عيستي دين عاد كبعري فرصة ما يقاك أيام ويدي سنة يا كل كي برشاد أي له اللي سي شقتي جي حرام كل شقين جي المدلارك المدلارك مرفو أول شقتي جي سقاك سبحان مو أنا جا إجا بحي جاربو هي المالين تاس فمن كي هبيني منا فيسبوك وانك أكاي أذا جي أكا هلايا تيبا أنا كبر أروي لكن halka ay jooji waxa tii waxaan ku baraarugay baraha bulshada sagaalkii subaxnimo ayaa oo iga shaqo tagay waxa leey wax dhacay ma ogi daahir ya shams maxaa ka dambeeyay silsilada musalsalka ka dambeysay bil ila dhageysta ee sida farsamo yaqaanka كورنال محمد شامع أنا أقل كي سي أو هرمو سكويا لا أيو حضنا هكا كل مجيين أيو تقيم محمد شامع أقل كي سي ملكو تقيم محمد شامع وحكوري كل ما كل مكريا أنكو فرمو باترا مادام كو فرمو باترا أودينا كل ما كل مكريا مادام كورو كل ما كل مكريا هل كيبو حضنا كسور دقاقي وحو إيمي دي سكرية سكرية نصيدي يوكالة أيو كورو كل ما كل مكريا حنوكا باترا هل كيبو عرضي كسور دقاقي إزداد سمركي أو شيكون كفو أدي يوسف وش يجينا إزداد سكمرضي هرموس واي أعطي هل كأيشو ست حنا عيو جو رمسا لبعض هذا الشخصية دي سوق قاعد سد هذا الكأود جيان لكن مرول بهذا الذو إزداد سينهن وإزبورين جيان وحي أرنت عصموجين سقفك أغلق صاحب كوا مركو قاعد جيستين وحن صلي الرات بطون على الحين
المال يسلك كويس عن لجرني لكن معجزته واحد كتاعن انتهى لما كان يأكل جويو سدى أقول جويا نكا وقنا ورمي إنه لين اللي بحسن كتابته وياي ولي بعرف تبيلين يا قبيلين يا دنقار أي كلي لكن واحد لين هاي هذا جعشان فؤاد هذا كنا حيسان محادو عون وين رير كيسة عرور تيسة محادو عون إذا سدى وشاج إنه تضرب عرور لي هاي لكن حجابات كب حذين إن هؤلاء ليس تراضوا حجابات كب حذين ما يكون بيجنا المشا تصبح إن تصيصة دنيه جارك الله هذا المرك إني فولي ويلي قلت كي آيات كلها ما تنسى الجيركة لكن حبرت الناس هؤلاء الساعة إسكو فرقدان كله بره برشة كدك تي قري وكو هذا ما دام أوسن كائن دولة هؤلاء جوا مال هوي يوكو عرسلو يوح شرعية وهو هين لكن أقل كيسي ونقضي بره برشة والد كيسون أي كأر ذيهين ووالد إنكاره بلس لغويدا وغيستي نكاسي ريجبوت إنا الدرامان ومهيم وايو تدكاغو باقي ساند وياري ساند عاني وحان آميسان مواد ريجبوتي هاديان هاي نين تسالان وحان نيسو قادان يعني نيكو مركو ملتاري هاي دولة ايشو بيقوفك ملتاري غا مسر غالكا مركا او كاتاغو اما او كعرارو اي ديب لغوسو غانجليا ويتوغتا دولة دي صوماليا كعانكا سدا او كلابي هاي لكن جبوتي واكدوانتا هاي جبوتي شرعيغا وما جرو إن للتوكتو قف سرقال ودالك كتاقي لكن ودنا لاسوعا كجر إن للتوكتو جبوتي واحد مريسا شرعيغي إن لحيرو لو يدية سؤالو كديبنا وحي إساقا شرعاتو أي كيالا سعاي كياشو لكن نصيب درادة ملاشا تالا واحد تاي هرا يكو أولو قويي أوريدي سكودا واغضي إن أي مالا يكبحين بأيلا داي يعد لا صو حريرتا ايي مانتنا كو بيرتي فيديو نو سو دوب او لا قرايا اني ايي فيديو او ديري سدا هادلكا او دغايس فوسياف عسه اني ايي لعاق كو بخييه بيتري لعاقتا فيديو او كو بخدم ميسن او باهنين عيالكا فؤاد او دلي مادامو هاد عيد او ترمادايس ايسن جيري ارنتاس waxay ku tusisaa danaha laga leeyahay hadana fiidiyo ugu waa kala duwan yahay sidaan barnaamij kale aan ku soo wado fiidiyo muqaalkiisa aad u wanaagsan yahay oo waliba uu heesay ayaa ku jirta daraankaygu wuxuu isiyay fiidiyada markuu u diray nimankii lugooyo ma cajabin maadaama uu heesay dar wanaagsan buu siitay muqaalkiisa uu fiicnaa nimankii lugooyo ma cajabin nimankii lugooyo talada soo dhiiban waxa aad musqusha aad فيديو مرغل اما حماسات كم موقت الناس وضوب سي براها برشاد عنو قيبينو كديمنا برشاد عنو كعسان كرنو داهر يا الشمس دال كان جبوتي بالا الاح واقارن كبت باذي قميسي سو قميساني اسكود دايي انو الدوميو لكن مرنبا ما حبابين كرو كواشي شيء قرقارة لكن سؤاش واحي كتاقن تاي صوبحا كايقالي ككالا ايقالي ولا شابا جبوتي جوكتا ويبابا جبوتي جوكتا ina adeer kaba jabuuti jooga iyaka soo baxa maxaad ugu oran laaday oo u jacayshay gabadheedu inay banaanka u soo baxdo hooyada inay banaanka u soo baxdo maxaad u jacayshay nimanka baraha bulshada fadhiya ugu baaqay bulshadu inay soo baxdo hooyada baa joogta jabuuti walaashaa baa joogta inta dhashayn baa joogta kuwa maxaad ugu baaqay laad u oran laaday hooyay soo bax aabo soo bax maxaad u oran laaday oo dhufayska u dhiganaysa oo aniga muwaadin reer Jabuuti aad iga leedahay banaanka u soo bax aqligaygan qaba ban iyo propaganda aad ka shaqeynaysa marba igu ma hoggaamin kartid wiilkana saalan sheegay aabihi gabay waxaan ku sheegayaa halka markaad soo fariisatay aabo soo baxa tiraado ayaan garanayaa inay dhab ka tahay laakiin waa lugoysay fuad yare laakiin qarankiisu hoos jooga dalkiisa ayuu u jooga ما قابيا لدين كرتد منا حباسة دين كرتد وعن كو شاقيا اذيقا اي رشيد وكو مقعدير او بشرة لباتتاد او قيستين ومدى جبوتي مانتها دالا عطو سيداي دون تبعا تبرامش كيقو دبعا سيدي عيا وكو سعونيا برشادة راجي ويتما سوقم لكن وحايا لجو صاحب كي وحا ويدانيا ادريس ادريس درانا دلنو عايا دحايا نكا ابي او جبوتي جوغا هو يدي او جبوتي جوغتا ولاشي او جبوتي جوغتا بناك او صوب عرن ee doonaya ana inantayda iyo haaskayga iyo aabahay banaanka soo baxlay say kula muuqataa arintaas in horta assalamu alaykum raxmatullahi barakaat in dadka live daawanaya wa salaamaya salaam aan isoo gudbinaya in toor sorta waxaan leeyahay in xaydaabka loo dhigay faad loo dhigayna way cadahay ragga u dhigay u daaday xaydaabkuna waa rag muqda oo dan gaar kale oo dan doonay oo jaran jar xebxay oo doonay inta wadankaasi uu koco uu dagaal ka dhaco taas waa mid cad oo mid si cad loo ogyahay khadiro oo muuqata oo cadaan cad oo la tilmaami karaa
واحد هذا اللي بعطوه ماشى تعلم تعليمها كوشة جيوي يعني أي ودين يسي واحد نندي بده الجوك أنتو تلفون صاق عطوا وغير هذا ما أنت صباح أو صادر هذا وسنها كه وسوي يعني أول دي بعطوا يبربلي وقارسينين ورير كيس ودث كيس أبتياش يهبرياش بيقول هذين وضار يا تذكر لو حكي قلت ماشى قرن تان تاسوح لقيه لماها واتاي كل دتكو عليه فؤاد فري بليل كل فؤاد حرية دي سينو هالقف والبوالج عليه لكن wixii dawladda iyo dambigay uu galay meel bay taala xurriyadiisa inuu helo ciyaalkiisa la kulmana waa mid iska suurta gala dawladdu kale dhinacyo kala duwan buu wax ka eegaysaa ee hore baan u sheegay dawladaha dariska Ethiopia Somalia sargaal ciidanka ka tirsan oo ciidanka intu ka tagin soo ciidankii dariskiisa ka taga oo la soo qabtay waa la dilaa laakiin jawti janno lama dilo sharciiga halka fuuad uu ku jiraa kalidi maaha muwaadin reer Djibouti ku jira waa jaal loo sameeyay adduunyada ka jirta waan muqatay dadkan waa isku haystaan ninkii madawga ee Mareykanka lagu dilay sax mar waliba ay wax dhacaan bay doonaan inay kaga soo xarifaan sidii tareenka dabada laakiin reer Djibouti waa soo jeedna aqliga ayaga qabna si kastaba ahaato laakiin fuad wasku kala jawaabaya say kula muqataa mar waxa uu naleeyahay shacabka daraadiisa aan u baxay marna waxa uu naleeyahay dib aniga shakhsiyan soo gaad laakiin fuad walaba alif la leeyahay ana sida uu ku helay ilaa hadda ma qeyjin karo sharci buu saaxay militaryga ninka militaryga waa ka mannuuc inuu siyaasad iyo politika shaqeeyo haddii uu rabo dareesku u dhigaya halkaas uu baxaya labadiiba ma sameeyin laakiin arisay kugu muuqataa arintaas khaliil oo horta waxay arintaas aanay waatay dhageystana soo wacay kulli waan ka gudbeynaa maxaad ku kordhinaysaa adiga waxaan ku kordhinayaa leeyahay horta dadkan dadkan daaha dowladu ku jiray dhumanaya dadkaasi waa dad dhumanaya oo waxay doonayaan dadkaasi dan gaar kale qof cadooda qof cadeysan bay ka faa'iideystaan marka waxa la leeyahay fuad cadow cadeysna ayay ka faa'iideysteen oo wax kale ma aha cadada ma ka faa'iideysan laakiin sa khald buu galay isagoo askariya oo laba alif laa inta wada ka soo baxay ilaa qori baan qaadana soo dareera taas waa mid khaldan oo laga qurux badan yahay taasina fuad free inta noqdo waan qaadanayaa waa qori qori baan qaadanayaa ee kale caruurtiisa Djibouti bay ku nool yihiin haa أنا عروت عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو فرحان سب سب ما كسلام يا كل برامج كوا الله سعطة محاد إسلام هذا فكرة تكقب طارمان وما سنتاي ما شاء الله ما شاء الله واحد والله يا اللي لنا هي ما حبي ودينا نسوان الله أنا ويجب على هذا لا يجب وحي kolay fikirkaaga waad nagu dari kartaa barnaamijka aad ka soo qayb gashay waxaan uga hadlaynaa barnaamijka waa dacdooyinka lagu hadalhayn badan ee Djibouti ee Medeleyska waa Medeleys weey dacdooyinkaasi sababtay Medeleys u tahay kooxii lugooyo ee fuad lugooyay ayaa hadda dib uga soo baxay sidii jiirka godadka kolay dareenkaad qabta muxuu yahay si fiican waa kuwa maskiinka lugooyay waa kuwa lugooyay holodayga calooshu weydaynaa saa waa weyna waa ka sidaa u lugooyay waxaan iga yaabiy ninku soo tol male muxuu nin haqanaas ku dhiibanaya ayn xaleel soo nin hoolaha maay soo nin ciisa maay muxuu nin rag labada nin ay magaca ka sheegaysay muxuu ugu dhiibanaya muxuu toonkii ugu dhiiban waay muxuu toonkii ugu dhiibanaya aduu dhiig leeyahay isagoo ku dhigiisa taana wayna la isweydiiya shicibka reer Djibouti ninkan fahmi waa nin dareen baan galay wani rsan wanin awdadiisa wanin ii sheegay boqolkiiba boqolba waa cudugo Djibouti aabihiibu ka nixi waaye hooyadiibu ka nixi waaye sideebu qof uga nixi waa ka maanta miskiinka xaggaad ku dambaysiiyey isaga xaggaad ku dambaysiyey isagaa khasifay kan kale ha sheegaysina waaba nin waalanba bisikroog bay ku sheegaan isagii baaba dhakhtar ba u baahan markaasi marka anu waxaan ka yaabay liyadooda ninka intaa leega waxbartay tolkiihiina sidaa ugu yihiin aqoon qaar leeyihiin muxuu tolkii ugu dhiiban waaye afhayaan uga dhigan waaye oo ninka loo haqanaas uga dhigtay ninkan reer Djibouti maaye isagoo afar jir uu Djibouti yimiday Djibouti kumu dhalin dareem Djibouti maaye hadduu dareem Djibouti leeyahay sidaa Djibouti habeenka dhalaan aan kugu noqdo farxaan waxaan ku xasuusinayaa fahmi iyo rashiid oo aw bushra ku magac dheer oo ka tirsanaan jiray ciidamada militariga oo qaabilsanaa qaybta raadiyooga ee transmissionka la yidhaaho oo isaguna qayb ka ahaa nimankii waa laba nin oo isku reera fahmi iyo rashiid waa laba nin oo isku reera beesha samaroon bay ka soo jeedaan waa nin xanuunsanay aniga arkay waa nin psikologu meesha kusoo qortay wejigiisaba isagu dibaas kugu fiirsadaba waa nin xanuunsanay inuu u dhiibto labadaa nin ba meebahayn baaduu ninkani haduu dareem leeyahay oo wax sheegayo marka uu la waayay filinka fahmina waa kolay
kale ina cali cudin buu yiri ina cali cudin waa naqana qoomiyadda afartu ka soo jeeda labada nin qoomiyadda samaroon bay ka soo jeedaa halkaas waxaan ka arkaynaa arrimahaas inay si isku dhaafsan yihiin say doontaba ahaato fuad waa nin reer jabuutiya oo jabuuti ku dhashay oo reer jabuutiya say doontaba ahaato fuad waxay leeyihin fuad free bay leeyihin fuad in la sii daayo cid ka xun ma jirto fuad xorriyadiisa inuu helo qof walba uu jecle laakiin waxaa jira meesha qof waliba waa la xidhi karaa xorriyadiisana waa heli karaa oo kolay wixii lagu haysta haddii lagu waayo uu iska soo bixi karaa waxaa masaaj ka taagan tahay jabuuti miyaysan ahayn waddan ka duwan waddanada dariska oo ciidan nin sargaala oo ciidan ka tirsan marka uu ka tago haddii dib gacanta lagu soo geliyay waa la dilaa laakiin jabuuti maanta waxa uu joogaa joolashii jabuuti ay lahayd.